waxaa maanta galay maalintii saddexaad ee shirka golaha watashiga qaranka soomaaliyeed ee uu shir gudoominayay ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble, kaasoo ay ka qayb galeen madaxda dowlad goboleedyada soomaaliyeed iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka banaadir. Shirka laba qayb ayuu ahaa. Gelinkii hore waxa ay madaxda golaha watashiga qaranka ay kulan la qaateen ururada bulshada rayidka, kuwaasoo ay ka dhagaysteen talooyin la xiriira gaabisyada ka jira doorashooyinka iyo sida lagu sixi karo. Waxaa markii ay kulamadaasi dhammaysteen, golaha watashiga qaranku wuxuu u ballanqaaday ururada bulshada rayidka inay tixgelin doonaan soo jeedintooda. Kadib kulankii caadiga ay sii wateen madaxda, waxaa laga wada hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen arrimaha amniga doorashooyinka oo si aada oo qoto dheer looga hadlay. Waxaa kaloo laga hadlay arrimaha hufnaanta doorashada iyo weliba jadwalaynteeda. Runtii si saraaxad leh ayay uga doodeen madaxda golaha watashiga qaranka Soomaaliyeed kulankoodii maanta. Qodobadaasna way sii socon doonaan maalmaha soo socda. Had iyo jeerna waxaan shacabka Soomaaliyeed la socodsiin doonaa wixii go'aana oo ka soo baxa madaxda golaha watashiga qaranka Soomaaliyeed. Runtii madaxdu markay dhageysatay qaybihii kala duwanaa ee bulshada oo shalay ay dhageysteen oo maanta ay ugu dambeysay bulshada rayidka, talooyinkii ay soo ururiyeen ayay si saraaxad leh ay u gorfeynayaan. Waxaana la rajaynayaa in maalmaha soo socda ay go'aan rasmi ah ka soo saari doonaan shirkoodaasi. Laakiin marka la fiiriyo sida ay madaxdu saraaxadda leh ay u doodeysay, shirku wuxuu ahaa mid maaragtay is-afgarad badan uu ka muuqday, isla markaana qodobada mid gaara loo qaaday. Waxaana la rajaynayaa in qodobada ka soo bixi doona ay ka mid tahay in la waqtiyeeyo doorashada.